ugu safaaradaha badan caalamka ka mid ahayd iyadoo mar dhow lixdankii qaadatay xornimada wadamada ugu safaarada dhulkaa gadatay adaa iskale ana haddii Switzerland aan joogaa haddaan guri ka gatanaa iskale Switzerland male anaa leh Soomaaliya haddii ay guri ka gadato meeshan iyadaa iskale mulki Xuseen aadan wax isku qaldin maxaa wax isku qaldin asendooyinka talyaani malahan ay dhigta Soomaan okay malahan tan ku raacaya talyaani gumeysi ka yimaaday ku yimaaday dhulkeenu naga boobay waa waxaas aad dhigta Soomaan gumeysiga dabadii soo xurnimo lama gaarin xurnimada marka la gaaray dawlad ma la dhisay gumeysiga markuu joogay xildhibaanada 70 ay ahaayeen dawladdi daaxiliga Umar Sheego oo madaxweyne ka ahaa iyo gudoomiye baarlamaan ninka raxweyn Abdullahi Ciise oo Sacad ah reer Nimcaalana uu ka ahaa raisul wasaare soo isku didan lixdan Soomaali ah iyo 10 adarisa adaris kuwa kale lagu macneeyaa hadda Soomaalida lagu gafaa waa 4 Carab ah 4 Talyaani ah hal Pakistan ah iyo hal Hindi ahayeen 10 ka dheeriga daaxiligii markuu meesh ka baxay oo xurnimo aan qaadanay ya so adariski hata meesh kama bixin baarlamaan 33 gobolada waqooyi ka soo jeeda iyo 9 koonfur ka soo jeeda soo la isku ma darin 123 xildhibaan soo ma noqon xildhibaanka Soomaaliyeed markii xurnimada aan qaadan hal nin oo talyaani ama ku jiray waa maya okay dawladnimada markaan qaadanay dawlad baa dhalatay talyaani dhulku boobay dawladda soo kama qaadin ila nidaam aad dhashay lixdankii haddana dawlad kala dhalatay soo kama qaadin haddana dawladdii kacaanka timaaday ha noolaatay markii la dhahay hanti wadaag macnaheedu Faadumo Mursal iyo Ibraahim Mursal iyo dhulkooda markii lala wareegay wixii qaldamay xataa kacaanka markaas laga soo celinayay talyaani dhulku boobay gumeysi u boobay ahaan soo looma qaadaynin dawladda kacaanka soo ma qaramaynin 21 sano dawlad dhisnayd soo ma taagnayn talyaani hadduu dhul boobo markaas soo lagama qaadin ha laakiin wixii soo haray waa wixii iyagu dokumenti u yeesheen ama dawladdii markaas jirta ha siiso ama ha gataano dokumenti bay ku joogeen ay ku lahaayeen ku yeesheen xamar weyn ay guriye ku lahaayeen shabeelada hoose ay beero ku lahaayeen tusaale jamaame oo jamaame loo yaqaano jamaame oo dhan isagaa iska qabsaday bay dhabo dhan isagaa qabsaday talyaanigii dawladda markii ay noo dhalatay kadib jamaama oo dhan ma isagaa yeeshay bay dhabo oo dhan ma isagaa yeeshay ilaan isagaa gumaysanayay waa laga eriyay laakiin waxaa laga yaabaa guri guri inuu gatay ama dawladda dokumenti ha u siiso dawladda iyada ay jirtaa nidaamkii markaas adiga dalka ka talinayay laakiin sharci buu beeraha ay ku jireen sharci bay guriyaha ay joogeen ay ku jireen mise ma ahan marka Soomaalida talyaani ah maalin la gumaystay wixii soo dhan waa xalaal adaa qortay taas nimba hadda kor la kulmay wuxuu ugu yiri naag gaala haddaan macnii fuula sinimiya oo haddaadan guursan macnii naagta gaalada ah oo caddaanka hadduu macnii u tago inay sina tahay uma haysto muslimiin waa sheeganayna macnii jaahiliyad waay sina waa sino marka waa isku soo wada duub isku soo wada duub dood ama hadoodin adiga beer dad iyo guri dad ka bax maxaa u diiday haddii la soo hadal qaado maxaa u dharqaan dhabane beer dad iyo guri dadba ka bax haddii lagu dhaho talyaani saas waxa maqiiq maqiiq ma furanta maxaa u taa adiga adiga dhididkaaga cun maxaa u diiday horta fiiri haddiiba guri dadow ha laga baxoba la soo hadal qaado dadaa meel cuncunaysa maama qiil aan jirin ma talyaani gumaysi noogu imaaday maya waa inaa furanta adiga haddaan kuu sheega aniga mana la iska yeeli doono kan meesha aa waa saarane aan leedahay isagaana kugu bilaabay xabada xasana kugu bilaabay dan wuu ku qasban yahay
هذا حسن شيخ محمود ما له سمي مكوشة جها محل له سمي نايمر حيوان ميا نيمان كان ده قالك إنه يه وكسر علينا يوقي هاي حسابتي ويسوح ما تدا مكوشة يعني أني سوي حساب كنا كسب بعض عاور دمك شنو حسابتي ويس قد سيد سوا ايوه اقول لها انت وحي ويس قد سوا اشرف توجد لك قوله هي انت وحي حمانكم مغيرين وحي حمانكم مغير وحمانه لو راضيه وحي سمكم مغيرين سمانه لو راضيه هل مليون عدي او وناك مغيره وكسب ريسايو وسويسا لكن كل شيء سوماليا حتى حمانكم مغيره ما كسب ريسيت awr gelna kama baxaysid sida iyadu ku soo gashay la loo saar kara in oo wada hadal iyo ka bax inihiinaha in ku baxdaha suugina waa ku dhamaaneena waa shiia shiia hadii hal meel qof loo gudilo way ku dhamaaneysa sama marka meeshan way arkoona marka xasan sheekh maxamuud farmaajo shalay way diidanayeen intaasay u diidan laakiin xasan kii aba xisaab soo dhex fariistay ma fileeni nambar ay ku noqotay arag kan waxa u baxay iyo waxa meesha ka soo baxay is diiday ba marka awr gidir meesha xabad ay ku imaatay in xabad loo soo saaro daawo kale male tayani hadoo wax taraay anaga aan deeris iyo u doodin dulkaas dad askala ama maxan siyaad bar dadka ka qaado dadkii lahay way taagan yihiin maadaama hubka loo hormarayo dulka la heesto beerahan tariyan sidii dhawanka aanigaan taxdiilinay haddii laga ma rulul badan illa ma iska galan goobyan ugu badi inta iska galan illa inta u dhaxaysa af gooye dhulka la joogo dhan muure buushka ay buutay saamars eel wareega saniina marsi gay meesha iska galan hataa fiir meesha iska galan lambar konton marka dhana oraxsina oo bari inta u dhaxaysa beero waxa ku jira oo dadkan laga dhacay nimanka leh hintir laga dhacay ku jira oo goordiil iyo mareere inta u dhaxays iyo muure waxaan meesha ka buu abgal iyo nimanka leh hawrgidir iyo ayaa ka buu marka hatta sarahan hilibson la dhaw oo xoolay dawladda lagu aruri jiray oo sarahan hilibson la dhaayo oo dawladda la jirta oo xiriyaha dawladda a jirta xoolaha lagu aruri jiray dhan meelahaas waa la degan yahay dhulkan dhan waa la wada heystaa wixii xoolo dawladeed ana waa la soo celin wixii shaksiyaad leh la qaatana waa la soo celin laakiin waxaa waay wanaag ma ku maqnee xumay ku maqayeen xumaa lagu raadiyan qabaan waay walaalka isaga uu mahadsan walaalayaal horta xisaabti way soo gadisay si kooban oo si weyn haddaan u hadalno maxamed cabdillaahi farmaajo wax kale ma lagu diidin soo noqoshadiisii waxaa dagaal xasan shiiqan hadda xataa uu ku jiro guryihii dowladda iyo dhulkii dadow ayaana laga soo celin doonaa farmaajona brosiiskaas u qornaa dowladdiisi hadduu soo noqdo steebkan afarta sano in xarumaha dowladda iyo beeraha dowladda wixii macnihii la kala haysto keliya inuu ka shaqeeyo dhulkana la sifeeyo shaqadiisaasay ahay marka farmaajo hadduu nagu soo noqdo shaqadaanuu qabanaya ahayd ma ogtahay xasankii oo nafsadiisa farmaajo la dagaalamay oo nafsadiisa dhulboobka ku jiray ayaa kursiga yimaaday sistamkii inuu burburiyo damcay intuu ka dhacay dhan walba lix bilood uu dhaafi waayay markii dambe maraykanku tegey waxba derbiga madaxa ku garaacina lehin sistamkii farmaajo raacee qadar tag etoobiyana ku daba fayl siday kugu talisayeen qadar uu tegey markii dambe wuxuu yidhi shaqadan somalilan burburinteeda iyo ma qabane haa okay shaqadaada wado kuwaana hoostaada ka xaq haye waqti hala isiiyo waa samaynaa waa kula shaqaynaynaa ma lagu ridaayo mooshinka laga daayo waa tii farmaajo uu yidhi kadibna waa isbedelaynaa markaad shaqadaa qabatid xasan sheekh maxamuud guteres aa yimaaday marka guteres muxuu u yimaaday dada kuwa waxay dhahan buushashka baydhabuu tagayo w f b gabar yaray soo diri kartaa kormeer samayn kartaa waxba kama hadlaysna baydhabo sistama ka dhisan baydhabona waxay tiri beesiyaan la isiin aniga waxaa qabanaysaan iyagoo qoran waxaa qabanaysaan iyagoo qoran
ayaan idin soo direyna idinku qabta baysaaba nasiinina baydhabo waxay ku guuleysto waa intaas maxaa musuq maasuq iyo shilna inta mar